صحافدات كسو بحي حرونتا قصري قمد احتويدة سومالي لانو نقل كمي دهي سوكاري حفيسك ورقبتك تلفيشك قوبنيما ايا لغو يدي مدحوينها سومالي لان مضانا موسى بيحي عبدي وحو مانتا حفيسك ساكوقا بلاي سفيرك عصوبة دولة فدرالك يتوبيا اي دوانو سو مقاعودي جمهورية دو سومالي لان امباسطور سعيد محمد جبريل كولن كمدحوينه كوقا بلاي سفيرك ايو جيتك سوهابال يدي سو دوين ما دام سفيرك حفيسك سفارات دوك عصوبي هاي او دوان دولة فدرالك يتوبيا سو مقاعودي kulanka ayaa sidoo kale lagu la faguray wada shaqaynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhaxeeya dalalka Soomaaliland iyo sidoo kale dawladda federaalka Ethiopia ee ku tiirsan iskaashiga horumarka ganacsiga isku socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada geeska Afrika waxaana kulanka madaxweynaha ku weheliyay gaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah dhinaca safiirkana waxa ku weheliyay safiirka xogeenka safaaradda Ethiopia iyo masuuliyiin kale Khalid Fantastic Telefiishanka Gobanimo Hargeysa daawadee aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xiran telefiishanka cusub ee Gobanim TV waxaan kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Telkom Sigis frequency-ga 4113 simbir rate-ka 15000 sidoo kale daawadee waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel daawadeeha markasta Gobanim TV ku xidhnow kana daawo warar ku saleysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadibay isugu jira aad ayaad u mahadsantahay markasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobanim TV.